الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون وحمام تحرون تهدق <applause> ماذا خضن إيقوب الكابنادر لقوسو قبا قبايا ترتن كاي سلاف رايب كا كا كريم أو لوقب تيار ديدا ديگا تهدق سيادة ديگ ترتن كان إيا أها ميدو لحي إيا أر ديدا ديگ سيادة واحاها تهي ديگ ماذا خضن كواسي أو كوتر تم إيا صدن كا waxaa munaasabadani goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada hodan xildhibaan xasan xirsi xaanshi oo ka tirsan baarlamaanka galmudug dhammaan gudoomiyaasha waexaha ay ka kooban tahay degmada hodan iyo sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada cali cabduqaadir oo kaalinta koowaad u galay tartanka soddonka jus xanaan xasan cali oo iyadana labaatanka jus u gashay kaalinta labaad iyo sidoo kale salmo cabdishakuur xasan oo kaalinta saddexaad u gashay tobanka jus ayaa goobta lagu awaalmariyey haddaba u horeen waxaa goobta ka hadlay macalin cumar macalin xasan iyo sidoo kale xildhibaan xasan xirsi xaanshi kuwaasuu u mahad celiyey guddoomiye cali fahle sida uu isku howlay waxbarashada ubadka soomaaliyeed islamarkaana u soo qaban qaabiyey tartankan oo sare u qaadaya aqoonta ardayda soomaaliyeed runtii waa ku faraxsanahay xaflatan aadka u qiimaha badan inaan ka soo qeyb galo oo guddoomiyuhu naga casuumo waxaan leenahaa guddoomiye adiga iyo maamulkaada waa mahadsantihiin runti waxaa ogtihiin degmooyinka hadda gobolka barandir degmada kaliya ee dhismeyda berihii dambe waxay ahayeen degmada hodan dad badan ayaa banayosladegmadlgataytliinta o qur-aank iyo diirgelinta otwaxwalba oolaqabtag qiim badan qur-aaka kriimkale gudoomi aadtay wadcajoogtc wa leay sida aad ugu xilantiiin degmadiina iyo maamulkiina waa ku mahadsantihiin haddii la wada shaqeeyo saanoo kale m maamul amaamul wada wanaagsan iyo degmo wada dhismayda tartankii degmada hodan ka soo socday gebagebadiisii iyo abaalmarintiisii ardaydii kusoo guuleysatay oo maanta guddoomiyaheenii abaal marinayo aan markhaati ka ahaano ilaah yaa ku mahadsan uma guddoomiyaha degmada hodan sidai quruxubdaan le ee wanaagsan ee ardayda uu noogu dhiirigeliyey maasha allahu uhadiida qaali noogu guddoonsiiyeyna aad aan uga mahad celinayna inshaa allahu tacaala ilaahay ha ka abaalmariyo jizaha jisaha quraanka ku sameeyey ilaahay aakhira ee dunyaba ha ku xifdiyaan lenaa guddoomiyihina degmada hodan aadaan u mahadsan yahay iyo macalimiintii anigoo ah gudoomiyaha tartanka qor-aanka kariimka ee dugsiyada macalimiinta ah iyo macalimiinteydii oo waaxaha ayla soo shaqeeyeen aaday u wada mahadsan yihiin ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha degmada hodan cali axmed faarax isagoona ugu horeyn u hambaliyeeyey dhammaan guulaystayaasha tartanka sidoo kalena tilmaamay inka guddoomiye ahaan ay aad ula dirireen waxyaabaha xumaanta islamarkaana ay ku guulaysteen waxkaqabashada amniga iyo horumarka degmada hodan dareenkaygu runtii aada uu faraxsan yahay bishii shacbaan iyadoo lagu jiro diyaargarooga bishii ramadaan inaan arkodhaliyara wiilashaan wiilkan dhallinyaradaa iyo gabdhahaan runtii quruxda badan adaabtaa qur-aankaas ku guuleysa ugu guuleystay dugsiyada ku yaalla degmada hodan farxaday ii ta waana uga mahad celinaa ayaga iyo macalimiintii qur-aanka soo baraba waxaan leenaha asalamu calaykum marka bulsho la rabo in la toosiyo meesha ay ka tooseyso waa diinta ilaahay ku dhaqanka qur-aanka kariimka ah barashadiisa sunnadii nebiga mar walba dhiirigelinay noo tahay maxaa sababay sababtaa waxaan la dirirnay annaga intaan degmada maamulkan aan joognay waxyaalihii xumaanta ahaa aan aada ula dirirnay waxaan kubcinay inaan wanaajino dugsiyada iyo masaajidda iyo goobaha kale wacaygelinta inay noolaadaan waad ogtihiin degmada waxaa lala soo maray meelihii daroogada banaanka lagu cabaayay iskuulladii jaamacadaa la weerarayey niman daroogo cabsan dabakaayooyin iyo dukaamo ku yaala dhammaantood gacantaan marinay waana jijebinay way jiraan meelo weli aan isleenahay meelo waaweyn waayoo habeenkii iyo wa wax badanaa ka qaldan waana ku jirnaa sababta bulshada haddayse toosin oo bulshada aan la wacyigeyn oo bulshada wanaaga ay diintu leedahay a barashadiisa iyo isu dhibrinta hadaan la barin hadda daroogadu waa badnaaneysaa wiilka go-aansaday inuu derbigaas <muchas> fadhiisto iyo wiilka go-aansaday inuu sodonka jus oo garabkeyga midig taagan ee cali cabdiqaadir oogu mahad celinaa waa nin runtii sodonka jus waa hatanaa gabadheydii xanaan iyo salmu intay joogaan ayagana way guuleysteen abaalka maantay keliya hadiyadaha aan guddoonsiino maahan kuwo kala rabnaa haddana inaan gudoonsiino waxaan u mahad celinaa waalidiintoodii iyo ayaguna sidaas oo kale oo qeybka ahaa

sidaasoo kale waad ogtihiin waxaa loo diyaar garoobaa bishii barkeysneeda ramadaan waxaan rabaa dadka degmada hodan degan ilaahay wax siiyey inay kuwooda aan wax haysan ay u kaalmeeyaan oo ay ay ka bixiyaan ramadaanka sadaqadoodee waa xilligii ugu fiicanta waad ogtihiin qur-aankeenna intuu ka hadlay axaadiista intay ka hadleen waad ogtihiin in laysu kaalmeeyo oo dadka wax aan haysan aan caawa hooye karin iyo midka laleeyahay waa hormursan yahayoo guryaho dhaadheero dhisanaa midka hoostiisa ku baahana ilahay wax ka weydiina dariskiisa ah inuu ka warqabo midka qaraabadiisa ehelkiisa reinkaa caawo hooyo kelin rabaa inuu asagana ugu ogaado dhamaanten waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno wanaagaas waxaan rabaa sadexdaan dhallinyarada iyo macalimiinta tartanka ee halkaan ila joogta guddoomiyahooda inaan uga mahad celiyo mar labaad io mar saddexaad sidaasoo kale waxay diyaar u yihiin ina nooga qeyb galaan tartamada heerka gobolka banaadir iyo kan oo madaxtooyadu qabato oo ayaduna dee heer qaran ah oo ayagana la qaban doon wasaaradda diinta qaafta a qaban doonto o asagana tartankaas inay guul ka soo hoyi doonaan rajeynana anaga hadaan rerhodanaha waa u diyaar garownay ayaan nuur xirsi shabeelle t v muqdisho انترنت بلاس واذيك اي مع شوكي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت سكن اين لا سودان رسيفر اي رسيف كجران انكبدن افر كون او كانال يبقو دقيقه او اه كو هذا